احمد حوينه محمد عبد الله محمد فرماجو مانت الشجره تكون قبطي مقالده مقدشي عاصمه دلك سوماليا ايا وحو كهل اريمه بدن او لخريره سياسه دلك محمد عبد الله محمد فرماجو ايا وحو دليلي بلنقادكي و سميه مدحوينه حس الشيخ محمود او هاي 4 سنه و خلك هيو markay dhamaatay kadib in wadanka doorashada ka dhacay 2016 ay noqdoonto qof iyo codki farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in dhor jeer la qorsheeyay in ay dhacdo doorashada dalka marar badan ay baaqtay sawirkiin madaxweynaha uu balan qaaday 4 in doorashada ay noqdoonto qof iyo cod waqtigii loogu talagalay la qaban doono oo ahayd September 10 nasiib darro ma dhicin qof iyo codkiisa waxaa loogu yeeray election card election darban mana dhicin waqtigii loogu talagalay waqtigii loogu talagalay keliya ma dhicin waxaa dib loo dhigay shan jeer waxaa la qabtay October 7 dib baa looga dhacay November 7 dib baa looga dhacay December 28 dib baa looga dhacay haddana waxaa la wadaa in bishaanay dhacdo runtii taasna mas-uuliyadeeda isagaa qaadaya hoggaankaa qaadaya maxaa yeelay ummadda haddaad wax u ballan qaado oo aad ballan la gasho waa inaad fuliso sidaas darteed madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xukumadeeda soo dhaafay iyo oo dhanba iyo tan ugu dambaysa waxaan aaminsanahay hawshaas inay ka gaabiyeen ayna ku fashilmeen ugu dambeyntii maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa shacabka soomaalida u sheegay in hool horey u qabtay hadda diyaar u yahay inuu dhammaystiro anigu isbedelkan waan wuxuu yahay inaan shacabka aan siiyo dowladnimadooda aan ku soo celiyo ay ku yeeshaan talo dowladda dareenkoodan mar walba dowladdu ay adresgarayso ay wax ka qabato sidaad ogtihiinba maxaan ku raaxdaa waxaa lagu tilmaamaa inaan ahay murashixii shacabka oo taageero badan ka haysto wax kale ma aha waxa weeye waxaan rabaa inaan dowladnimada u keeno iyaguna ay qayb ka noqdaan hadday noqoto dhanka amniga iyo hadday noqoto inay dowladdooda dhaqaalaystaan oo dhaqaalo iyo canshuur ay siiyaan si dowladda u shaqayso mushaarada loo bixiyo oo ciidamadu ay mushaar u helaan dhaqaalaha ay mushaar u helaan iyo imxaana yidhaahdaa xildhibaanada laftigooda waa muhiim inaan isku xirno shacabka iyo dowladda cabdikariim maxamuud shadan star tv muqdisho